السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواد ولا عليه أنا شرفت له كحيران جنال كينا قروح تمر جنال ما أنتو حان إذن وضا روتين كيني قلب لها أها إلا عاو شقوين كي آقباني سو دواد ولا لها قالق أه مر لبات إي مر سدحاد بو وغورين ويف جوك مسكوشا كسو دعاي مسكوشا لك بلابا نظافة ذيك شدان تحي مر كهوري وحيالي هي أنكو دقي لها مسكوشا أومد إي أي أنكو سوش الشبي dhanna tubadaas ayaan ku furay oo waxaan rabaa musqusha insha Allah inaan dhaqo iskoobahaas ayaan ku dhaqayaa walaalaha qaaliga waa aragtaan routine-kiini galabta ilaa ay caa waxyaalihii aan qabannay waa isla arki doonaa waa isla socon doonaa insha Allah suur dhawaada walaalaha quruxda badan ee qalbiga saafiga leh insha Allah muqaalka ha ka iloobin inaad like saarto asxaabtaada kala gaarsiin si uga faa'iideystaan insha Allah waa dhiirigelin gabdhaha inay ii sheegay fadhi ka kacaan oo wax qabsadaan insha Allah oo yakasta iyo gabar kasto inay shaqeysato oo wax qabsato oo nafteeda iyo ilmaheeda iyo ubadkeeda iyo waalidkeedaba intaba ay horumar gaarsiiso ee anfacda nafteeda iyo dadka ku dhowba insha Allah masuul dhaqowgeena ayaa noo socod walaalaha quruxda badan ramadaanka ayaa soo dhaw isku diyaarinta ramadaanka iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan buu idin soo wadaa insha Allah ha moogaanina janaalka rukumo hadii aad ku cusub tahay subscribe ka saaro gambalaalkana saaro hadii aad horey noola joogto ama hadsan tahay hadaa cusub tahay ama hadsan tahay intaba soo dhawaada hadda gacmo furan janaalka waa janaalkiini waa janaalka gabadhiini waa janaalka walaashiin insha Allah walaalaha qaaliga ah musqusheena masha Allah hadda waa soo bogannay qaabkaas quruxda badan ayaa inoogu soo baxday hadaba hadii aan musqushii ka soo dhamaanay maxaa inoogu xigi hee hadaba waa isla arki doonaa insha Allah shaqada inoogu xigto in qabaneyna walaalaha quruxda badan na soo raaca alaab yar wasaq ayaa meesha iska raacinaya alaab waa adiga xilli ii sheegay galab ah jawiga waa iska mugdi mugdi insha Allah walaalaha qaaliga ah sakeelkaas ayaan biyo ku soo shubtay alaabta sir ayaan rabaa inaan maf iska siiyo intaan casho kar iska gelin waxaan ku bilaabay marka hore nadaafada oo waxa wanaagsan hoosha wax yar ee ku yaal inaan iska qabato inayba isku ka gaagaarin ba insha Allah alaabta sir oo casriye lagu sameystay ayaan maf iska soo siinayaa intaan casho kar iska gelin walaalaha qaaliga soo dhawaada insha Allah ramadaan ka bashbash ee barwaaqo ilaahay nagu gaarsiiyo ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iideysan lahaa ramadaanka ilaahay ha nagu sugo iimaanka ilaahay ha nagu sugo xaqqa insha Allah walaalaha quruxda badan barnaamijyo qurux badan oo ku saabsan routine-ka barnaamijyo ramadaan intaba waa idin soo wada insha Allah janaalkan moogaanina subscribe saarta gambaleelka furta insha Allah si aad ula socotaan barnaamijyada xiisaha leh ee aan idin soo wado hadda waxaan noo socda alaab dhaqowgeeni hadda alaab dhaqow iyo shaqo cid lama baraaye muhiimadda waxay tahay dhiirigelin bini'aadamka sidiisaba iyo dadka bulshadaba dhiirigelin kama maarmaan qof kasto inuu helo qof uu ku daydo waxaa laga yaabaa maanta adoo iska jiifa ama adoo caajis ku hayay gabar walaasha maasha Allah meesha aan shaqo qabsanaysa daa aragto inaad isdhahda alleelahe boorka iska jafo wax iska qabo marka muhiimadda waa intaas insha Allah anna dhiirigeliya adinkana insha Allah iga faa'iideysta meel dheer gaarsiiya muuqaalka like saara laabdhaqowgeeni ayaa noo socda walaalaha quruxda badan saad aragtaanba soo dhawaada janaalkan waa janaalkiini insha Allah jadwalkeena galabtii ayaan maanta wadnaa muuqaal xiiso badan oo midba midka ka dambeeyahi uu ka xiiso badan yahay ayaan idin soo wadaa adinkana waxaan filayaa inaad moogaan doonin walaalaha quruxda badan ilaahay waxaan ka baryaynaa intii muslimiin ah inuu ilaahay u naxariisto sababtoo oo ah naxariista ilaahay marnaba lagama maarmo midda kale ilaahay caafimaadka hanuu ziyaadiyo alxamdulillah maanta haddaa caafimaad qabto oo aad lixdaada lixad alxamdulillah maasha allah kuu dhammaystiran yihiin oo caafimaadkaaga aa qabto wax la sheegtaaba adduunkan waa dembi alxamdulillah dheh ilaahay ku mahdi isweydii maanta allihii ku abuurtay ee caafimaadka ku siiyey ee kugu soo kiciyay caafimaadka ma u mahad celisay waa muhiim inaad allah u mahad celiso walaalaha qaaliga insha allah mar walbo ana inaad xasuusataa la rabaa nimcooyinka uu ilaahay ku siiyey meesha aad nusqaanta ka tahay weligaa lama fiiriyo waa bini aadanka waxaa fiican inuu fiiriyo maxaa nimcoo heystaa uu dhaho alxamdulillah maanta in aa inta haysanin ayaa jirto marka taasna waa iska baraarujin oo dadka mu'miniinta ee mar walbo waanada waa iska fiican tahay allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wadakir fa ina dhikraa tanfacu lmu'miniin marka insha allah walaalaha quruxda badan soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba alaab dhaqowgeen ayaan wadnaa insha allah ramadaanka bashbash iyo barwaaqo ilaahay nagu gaarsiiyo ilaahay ha na siiyo cimri iyo caafimaad aa ku soona intaba intii xanuunsanna xanuunka allaha ka qaado soo dhawaada walaalaha quruxda badan weel dhaqowgeen ayaa noo socda hadda waa noo gabagab insha allah kistaan alaabta markaa maf iska siino
hada shaqooyinkii iyo waxyaalihii noogu xigeen waa isla arki doonaa insha Allah ilaa casha kariskii ilaa wixii aan caawa qabana kulli insha Allah waan isla arkeynaa walaalaha quruxda badan soo dhawaada hada alaabteena meesha saan ku soo diyaarsanay kaliya waxaan noo dhiman inaan biiraacsano digsigii aan alaabta ku dhaqaayay marka insha Allah siligii iyo maradii hada nadiifsanayaa dan digsigaas ayaa asna mafta laga gadinayaa insha Allah hada alaabta markaa bogno oo jikada ku xareeyana shaqadeena kale ayaan u gudgeli doonaa insha Allah walaalaha quruxda badan soo dhawaada muuqaalka marnaba ha ka iloobina like inaad saartaan sababtoo ah dad badan ayuuna gaarsiinayaa walaalaha quruxda badan insha Allah ka faa'iideysta asxaabtiina u sheer gareeya wixii tala i tusaaran qaybta hoose commentiga alaabteena waa kaasaa waa bogannay waa soo xareysanay haddana dugsiga ayaa u imaanay saliidda ayaa dab ku shubanayna insha Allah cashadeyna ayaa hadda kasoo tuuranayna nadaafaddu waa iska soo bognay jikadii alaabti waa la iska soo hagaajiyey cashadeyna ayaa hadda isku dardarsanayna insha Allah maanta cashada karsan doono waa arki doontiin iyo qaabkee noogu soo bixi doonto xawaashkaas maasha Allah xawaash aan ka helo waaye abaaya ka gatay abaa youtube leh ka gatay maasha Allah aad ayuu ii anfac xawaashkaas asli ayaal dhaha insha Allah mar waa idin soo saari doonaa meesha hadda si fiican uguma qabanin waxaa ku dhahay maasha Allah xawaash la tumay iyo afaarihi dhan waxaan ku dhahay ka baxayay noqoto maasha Allah xawaash dheelitiran oo inaba caadi ahayn kisir ayaa kugu filan insha Allah mar idin soo duub doona walaalaha qaaliga ah dugsigeena hadda waa kaasaa in la jajabiyo ayuu diyaariyaa laakiin xoogo biyar ayaan ku darayaa daboolka uruujinayaa insha Allah markuu si fiican diyaar u noqdo ayaa la jajabinayaa hadda cunto karis la sima baraayo waa uu is dhiirigelin walaalaha quruxda badan soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba wixii tala iyo tusaale iyo fikirkiinu qaybta hoose commentiga iigu reeba insha Allah muuqaale xiiso badan barnaamijyada ramadaanka rutiino intaba insha Allah waa idinka dabageyn doonaa walaalahayga qaaliga ah idinkana qaybta dhiirigelinta laygta habaka iloobin muuqaalka inaad laag saarto insha Allah asxaabta kala gaarsiiya u sheer garay muuqaalka hadda bariiska ayaan biyo la sii dhiganay biyihii waa ka miiray kabsarta ayaa la tumayaa digsiga ayaa dhacnaya insha Allah walaalahayga qaaliga ah karan insha Allah bariiskeeni oo aan soo dhaqan oo soo diyaarsanay ayaan gab ku siineynaa hadda digsigan waa noo soo shabaaliyay wuu soo karkaray waa diyaar bariiskeena ay ku shubanaynaa bariiska waa saddex bakeeri bakeeriga ay sheegay caadi ayaan ku soo cabiray dhexdhexaadka saddex bakeeri waaye insha Allah walaalaha quruxda badan caawa casha kariskeena qaabkaas ayuu inoogu socdaa quruxda badan see ku soo baxdo iyo qaabka inoogu ekaato intaba waa idinla wadaagi doonaa walaalaha quruxda badan soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah muuqaale xiiso badan oo talantaali ee oo ii sheegay gaaliska arag waa idin soo wadaa janaalka siiri kumo si aad u noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena insha Allah asxaabteena horey noola joogtay kuwa cusub kulli baa mahadsantihiin hadda bariiskeena waa kusoo shubnay waa isdhexgelinaynaa daboolkiisa jakab loo siinayaa insha Allah markuu diyaar noqdo ayaa isku soo noqon doonaa daboolkiisii ayaa loo dheereynayaa maasha Allah qaabkaas ayuu kusoo baxay bariis furfur oo kaal iska arag ayuu noqday maasha Allah alxamdulilah ilaah inuu ziyaadiyo inta haysan allah siiyo bariiskeenii basbaaskeenii mooskii aan salaatadii alaabtaas soo diyaarsanay maasha Allah qaabkaas ayay noogu soo baxeen walaalaha quruxda badan sheer garay muuqaalkan la wadaaga asxaabtiina kale waana mahadsantihiin maanta halkan ayay noogu egtay rutiinkeenii galablaha ahaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.